dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومع علي يوسف علي عيدين يحسيني إنك مستريجها يو طبعا قدي شابتر كي أورجانيك مستريجها وحين كهل لإني بريها وحين كهل لإني أورجانيك مستريجن كل راضو أو إنه قدر راضي ما أنت إنه دي راي إن شاء الله نسوق بقبيننا حسيت دين ما أنت وحين كهل لنا دي راي واحد راضو إستر كواحد راضو إستر إستر كواحد راضو وحين كهل لنا إستر كواحد إستر إستر أبى استريفيكيشن عن كهذا أنا إستر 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 إسترس أبى استريفيكيشن استريفيكيشن هو بروسس كإستر خلاص قد ياريو إستر فنوع حيوان سويد سميلين كومبونز هو كومبونز أرتو ده ودقون تهاي ولا قدر يا شامبو جيل ولا قدر يا عضلة دي لقى سمينة برودكتي كلا إس ده حيوان هيدا عن توين كلا قدر يا أنت إنانو قد بين حيوان عشر كنا ما أنت إنانو قد بين walaa inuu dib ugu yar noqono 10 keenan 10 tii ka horeeyo ka hadlay carboxylic acid ka hadlay carboxylic acid carboxylic acid bal in yar inuu ka eegno properties ka ay leeyeen carboxylic acid ka ay leeyeen waxaan ila carboxylic acid ka waxa kala leeyada organic acid ma leeyada organic acid ma leeyada organic acid organic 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 acid ma leeyada organic acid waa series ka imaada from living things waa series ka imaada noolaha dhir iyo xayawaan labadaba een acid carboxylic acids ku maadaama ay acids ay yihiin they have the typical the properties of typical acids waxay leeyihiin sida tusaale ahaan ethanoic acid oo kale waxay leedahay acids ka caadiga ah properties koodi mid ah acids ka caadiga ah waa acids ka caadiga ah ku weeyay hayaan waxay hayaan acids ka inorganic ah sida hydrochloric acid oo kale salaan laga helo labka iskuulada laga helo sida sulfuric acid oo kale oo laga helo bateriga baabuurka laga helo sida phosphoric acid oo kale phosphoric acid oo kale phosphoric acid oo kale sida nitric acid oo kale oo iyadana laga helo labka iskuulada laga helo acidiskaas waa inorganic laakiin sawax weyn acidiska carboxylic acidiska leedahay waa organic acidis weey hadaba acidiskan leedahay carboxylic acidisku waxay leeyihiin acidiskii caadiga ahaa typical acidisku waxa weey waa acidiskii caadiga ahaa astaamihii acidiskii caadiga ahaa oo kale ay leeyihiin salaan ethanoic acid oo kale a solution of ethanoic acid turns litmus into red acidiskii caadiga astaamahooda waxa kamid ahaa they turn red litmus they turn blue litmus into red litmuska blue gaaway ka dhigaan asaan bay ka dhigaan waas astaamaha acidiska caadiga ilay marka solution ka ethanoic acid ah litmuska blue ga midabkiisu yahay uu bedelan red ayuu bedelaa laba kaas waa propertyga koobaad propertyga labaad ay wax weey carboxylic acidisku ay leeyihiin waxa kamida ee acidiska caadigina ay leeyihiin acidisku a solution of ethanoic acid contains hydrogen ions acidiska caadiga ah sida hydrochloric acid sida sulfuric acid sida phosphoric acid sida nitric acid sida carbonic acid carbonic acid carbonic acid carbonic acid waa acid laga helo carbonated drinks sharaabka soodhaha loo dhan acid laga helo raada carbonic acid waxaan leeyahay sharaabka soodhaha le carbonated drinks wala dhan marka waxa weey carbonic acid dhaas iyo acidiska kale ee inorganic ah they contain hydrogen ions acidity of an acid is caused by hydrogen ions acidity ga acid waxa keenay hydrogen ions ba ka marka hydrogen ions bay ka kooban tahay solution ka ethanoic acid marka carboxylic acid kuna dhamaanto they contain solution ko they contain hydrogen ions because some of ethanoic acid molecules dissociate in water like this carboxylic acid-ku
waa wiika series wey oo maxay wiika series ku noqdeen molecule-ada carboxylic acid-ka hadii biyo lagu daro boqolkiiba in yar baa INS garowda inta kalena molecule ahaan marka waxa ku dhaca wax la yiraahdo partial dissociation baa hadeeg tani imka wax weeyaan waa ethanoic acid ethanoic acid ethanoic acid biyo lagu daray some of the molecules dissociate into ions ethanoate ion iyo hydrogen ion ethanoate ion iyo hydrogen ion marka waxa weyn isku soo wada duubo carboxylic acidsku waxay leeyihiin acidskii typical acidska ahaa ee caadiga ahaa like hydrochloric acid like sulfuric acid like phosphoric acid like nitric acid like carbonic acid acidska caadiga ah ee inorganic acidska astaamahoodu bay leeyihiin marka waxa weyn iyaga intaan iskaga aynu iskaga dhaafno casharkeenii maanta waxa weeyaan maxay idii aynu gudubna baladaba casharkeenii maanta aynu doonayno inuu dhigano oo la yiraahdo esterka waxaynu ka hadlanaa hadii la yiraahdo maanta casharka la yiraahdo esterka esterka waxa la yiraahdo ester esterku waa maxay esterku waa maxay esterku waxa weeye waxa weeyaan maxay idii waa sweet smelling compounds sweet smelling compounds horta waa organic compounds from the reaction between alcohol and carboxylic acid waa organic compound urtiisu ay udgoon tahay cadarkii baa laga sameeyay shampoogii baa lagu daray saabuunihii baa lagu daray cuntooyinkii baa lagu daray waxa weeyaan waxa weeye sweet smelling compounds waa compound ay urtoodu udgoon tahay weey processka esterka lagu diyaarinay waxa la yiraahdaa esterification mar la esterification esterification compoundada aynu ka hadlayno waxa la yiraahdaa ester balaa ester waxa la yiraahdaa esteris balaa esteris processkii esterka lagu diyaarinayna waxa la yiraahdaa esterification mar la esterification halka processka waxa weey saabuunta lagu diyaarinayo solubification ka la yiraahdo solubification marka saabuun la diyaarinayo waxa la yiraahdaa solubification mar la waa processka lagu diyaarinayo saabuunta lagu diyaarinayo processka ester lagu diyaarinayo waxa la yiraahdaa esterification mar la esterification and marka aynu ka tagno hadaba apart from the normal reactions of acids marka aynu ka tagno carboxylic acidsku reactionska caadiga ah ay sameeyaan ee de carboxylic acidsku waxay la falgalaan biraha oo waxay la falgalaan waxa weeyaan maxay day base-ka oo waxay la falgalaan compound kale si ay compound kale farabadan soo saaraan such as with the metals hadii carboxylic acid hadan ethanolic acid soo qaadayn oo acid halka laga helaa oo aan ku rido birta leedahay sodium waxa ka soo baxaya sodium ethanoate iyo hydrogen waa sidii hydrochloric acid oo kale hydrochloric acid marka sodium ku darto waxa ka soo baxaya sodium chloride oo milaha iyo hydrogen marka soo baxay waa sidii kale iyo reaction ka ay carboxylic acidsku ay leeyihiin basiska ay leeyihiin imi hadaan soo qaado ethanolic acid oo ku daro sodium hydroxide waxa ka soo baxaya sodium ethanoate oo milaha iyo water waxay la mid tahay sida markaan waxa weeyaan maxay idii hydrochloric acid ku daro sodium hydroxide oo ka soo baxaysa sodium chloride iyo water ka soo baxay marka laga tago reaction iska marka laga tago ethanoic acid waxa ay la falgashaa with ethanol ethanoic acid waa carboxylic acid carboxylic acid ka hadaan ku daro alcohol ester baad iga soo baxay balaad beej hadaan la soo baxay waxaan la soo baxayaa beej cadaana haddaynu soo qaadano mid ka mid a carboxylic acidska haddaan soo qaadano mid ka mid a esterka marka la diyaarinayo ester markaan samaynayo ester waa maxay esterku esterku waa sweet smelling organic compounds that are formed from the reaction is between carboxylic acid and alcohol waa compound ay urtoodu udgoon tahay oo ka sameysma marka la isku daro mid ka mid a alcoholiska iyo mid ka mid a carboxylic acidska haddaan soo qaado alcohol haddaan soo qaado mid ka mid a alcoholiska oo aan ku daro carboxylic acid mid ka mid a carboxylic acid
mid kamid ah carboxylic acid halka waxa iga soo baxaya a reversible reaction which is called reversible reaction ma la ka dhici doona catalyst baa in isticmaali doona ah concentrated sulfuric acid concentrated sulfuric acid so reaction kan u dhaco catalyst baa inuu baahan dadajiyo xawaaraha falgalka kaas oo concentrated sulfuric acid halka waxa ka soo baxaya ester plus water ester iyo biyaha ka soo baxay plus water reaction ka waxa la esterification baa esterification waxa la raa falgalka noocaas esterification baa la raa bal sala soo qaado hadaan soo qaadano mid kamid alcoholiska sala waxa soo qaata ethanol waxa soo qaada ethanol ethanol kudar ethanoic acid halka waxa kaaga soo baxaya ester baa kaaga soo baxaya ester ka soo baxayseen oo magacaabaya hadaba imaka waxa soo qaadanay ethanol oo aan ku darnay ethanoic acid ester ka soo baxay waxaad u magacaabaysaa alcoholka aad isticmaashay oojka hadii laga reebo wuxuu noqonayaa alkyl group haddaad methanol ka reebto oojka wuxuu noqonayaa methyl haddaad ethanol ka reebto oojka wuxuu noqonayaa ethyl haddaad ka reebto propanol oojka propyl alcoholiska oo oojkii laga jaray wuxuu noqonayaa alkyl group methyl ethyl propyl butyl benthyl hexyl heptyl octyl nonyl decyl kuwaas la alkyl groups marka wax weyn alcoholka marka oojka laga reebo wuxuu noqonayaa ethyl marka alcoholkii aad oojkii ka reebtay ayaad magaca ku bilaabaysaa haddaad haysato methanol bay ku noqonaysaa esterkaagu wuxuu ku bilaabmaya haddaad haysato propyl baad ku bilaabaysaa ester haddaad haysato alcoholkaad haysataa uu yahay bentyl buu ku bilaabmaya esterkaagu haddaad haysato waxa weeyaan maxay dhahay heptanol esterkaaguna heptyl buu ku bilaabmaya haddaad haysato nonanol esterkaagu wuxuu ku bilaabmaya nonyl marka waxa weeye waa alcoholkii aad ka reebtay oo ojka aad ka reebtay qaybta ka mid a carboxylic acidka iyadana hydrogenta laga reebayaa waxa weeyaan maxay dhahay carboxyl groupka COOH baa ugu dambeeya waana sawiri doonaa structureka H-ta ugu dambeysa baa laga reebayaa haddaad ethanoic acid H-ta ugu dambeysa aad ka reebto ethanoid bay noqonay methanoic acid haddaad H-ta ugu dambeysa ka reebto methanoid bay noqonay marka waxa weeyaan ester keenayna wuxuu noqonayaa markaan ethanoic acid H-ta ugu dambeysa aan ka reebo wuxuu noqonayaa ethanoid plus water ester keenna wuxuu noqday ethyl ethanoid bal haday la socon tan structure waxaan qorayaa display formulaheeda ethanol oojkii waka hydrogenadina waa kuwan waa kuwa hydrogenadina waxaan ku darayaa ethanoic acid oo iyadana displayed formulaheedu ay sidan tahay in yar halka aynu waxaan soo horeysinayaa ethanoic acid waxaan soo horeysinayaa ethanoic acid displayed formula ethanoic acid soo horeysinaya
وكان display form له ثانويك أسيد واي ثانويك أسيد وحن كوسه الرئيسي display form له ثانويك أسيد وحن دمبي لنعد دمبي سينيا display form له ethanol وحن كدر يا ethanol display form له دنوت OH كي وكا انت كلا نوع هيدروجينيس انت كلا نوع هيدروجينيس والله هذا غير لسعة طبعا استر كمركو سماي سمية وحنا سكدر يا لبم ملوكيلو كا كاون وحنا هذا مون مارس فلنا ملوكيلو ده سكدر اسمه ملوكيلو سلدي سو كاون تهايو الكحولا ye molecule yaro gaaban oo salsaladiisu number of carbon iskiisu ay yar yihiin oo carboxylic acid iyo mid alcohol ayaan isku daraya waxaan ka dhigayaa inta labadoodu isku daro hal molecule oo biyaana ka dhex saaro ayaan ka dhigayaa mid dheer process ka noocaas waxa la yiraahdaa condensation polymerization wala condensation polymerization oo H ka alcohol ka iyo H ta ugu dambeysa waxa weey carboxylic acid kaas ku xirmi doonta labadaas isku xirmay oo water ka galo OH from alcohols and hydrogen from carboxylic acid produces one molecule of water. Inta kale isku xir marka. Inta kale isku xir. Reaction kan waa reversible. Inta ku soo hadhay isku xir. Waxaan ku wadi. OH carboxylic acid ka iyo hydrogen ta ugu dambeysa waxa weeye functional group ka carboxylic acid iska isku xiraya. Labadaas waxa weeye they produce one molecule of water. Inta kale isku xiraya marka. Carboxylic acid key. Markaan ka jiray waxa weeyaan HT ugu dambeeyay functional group ka markaan ka jiray. Waxay soo baxday inta. Intaas ay soo baxday. Intaas magac bay leedahay. Markii hore ethanoic acid bay. Imaga waxa la yiraahdaa ethanoate. Imaga waxa la yiraahdaa inta ethanoate. Ethanoate ion. Kan markaan OH ka jiray halka aad hydrogen ta ka jirtay waxa kaga sii xirmi doonta qaybti waxa weeyaan xideeg alcohol ka timid ee aad OH ka jirtay qaladeeg labadii molecule mid uu alcohol ka ahaa midna uu carboxylic acid ka ahaa marka aad isku xidhay OH kii markaad ka jirtay alcoholki wuxuu noqday ethanol buu ahaa wuxuu noqday ethyl ethyl buu noqday ethyl haduu methanol ahaa laha methyl buu noqday haduu noqon lahaa alcoholkaagu propanol propyl buu noqday methanol methyl marka labada markan isku daro qaybta ka timaada alcoholka ayaa soo horaysiinaya marka magacaaba ester waan iga soo horaysay ethyl qaybta carboxylic acid ka timaadana waa dambeysiin waa inaan ethan weydiin dambeysiin plus water baad inta la socota plus one molecule of water process kan noocaas waxa la yiraahdaa esterification mar esterification horta sidaas uu ester ku sameysmaya ester kan wuxuu leeyahay ur marmuus baad u ekeysin kartaa liin macaan urteedu baad u ekeysin kartaa xabxabad u ekeysin kartaa tufaax baad u ekeysin kartaa urta uu ester ku yeelanayo udgooni inay liin noqonayso inay xabxab noqonayso inay muus noqonayso it depends on waxay ku xidhan tahay alcoholka iyo carboxylic acidka isku darayso imanka labadan aan isku daraya esterka ii soo baxaya la yiraahdo ethyl ethanoate like the smell of banana urtiisu waa urta muuska oo kale marka waxa weeye sharaabadii baa lagu darayaayo saabuuntii hadii la doonayo in muus loo ekeysiyo waxa lagu darayaa waxa weeyaan maxayda ester ka leedahay ethyl ethanoate ka lagu darayaa marka waxa weeyaan xisadeena maanta halkaas aynu ku soo koobi doona xisada dambeynu hal tusaale aynu raacin doona bal ku celin doona si aad u fahantaan wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh